حزبي أما دولت قبلت هذا وارد هذا ضلكي اللي بتذكر كتاجنبا إن قف مالي مرتلة ودلاء يا هذا إرسان سوتو أفكر كم دحوينا إذا كلا تليه حكومة دي سير زاريه ما يا أنا قد أنا ورت مدحينا مركز مسؤولين وهايستا أنا قف لما جعابي مسؤولين وهايستو رئيس كحكومة ده مسؤولين بدوني لك ولا ما جعابي دت كلا ولا تهما جلو ولا ما أنا ما هيست دت كاس أنا وحنا هيستا عدة للدورتي سومالي الدورتي حلك أودي بتي ومدحينا dowladdu waxay ku mashquulsantahay dadka kala siyaasadda kula jira ama gobol ama ama xisbiyo ama dad talada raba oo damac kale ama kuwo hor u hay jiray ee dagaal kula jirta dagaalkaas iska dhaafto dagaalkaas oo dhan ha u leexiso amniga isbaarooyinka dad magaalada yaalana ha qaado suuragal ma aha hadda magaaladu waxay maraysa dhagax waa dhaaftay ganjeel lagu xiray maraysa adna waa ogtahay waxa wariyeeshina usoo sawiraysiin usoo report gareeyeen waa wax su'aal meesha ku jirta ganjoolaha jid ku xiran warjidka ganjaalka lagu xiraya askar waardiyaysa hala dhigo dadka canshuur laga qaada askartana mishaar la siiyay askarta hala dhigo ha waardiyaa ayaga laakiin inta dhagax dhaaftay ganjaal askari jiifa dhagax la xiray lagu xiray jidka askari hadda waxay maray maaragtay wax la yiraahdo waxay maraysaa ganjaal lagu xiro maxaa keenay ana magaalada kismaayaan tagay waa nabad shabaab kan 4,000 magaalada ka jooga habeen kasta inuu weeraro qabsado isku daya inay kismaayo dhibka sameynaysa reer ma garawaan tago waa nabad hargeysa weli fursad uma helin haddaan tago waxaa la ii sheegay aad nabad u tahay ka nabad badan tahay inta oo dhan magaalooyinka waaweyna dhuusa maraha daatad waa nabad magaalooyinka waaweyna ee dalka waa nabad maxaa xamar nabad ka dhigi waayo dowladda u soo jeeday nabad ka dhigto dowladdu waxay ku mashquulsan tahay dad kale oo siyaasiyiin inay ka adkaato ay cadaadiso ay baacsato energigeedii wax le loo sheegaa waxay saxdaha loo sheegay ani marka waxaan qabaa amniga dowladda u soo jeesto uma soo jeedo waa ku dastuurka waa saa sheegtay wadahadalkii Soomaaliland series dab dowladda ka noqoto maamul goboleeda ha kala hadasho dastuurka dib u eegistiisa dadka asaamileyda siyaasadda annaga aan ku jirtin ha nagala hadasho maalin kasta waxaan aragnaa wasaaradda dastuur iyo dastuur la shiray iyo dastuur la qabtay oo dadkii stakeholderka aan lagala hadlay.